السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور بعد هذا البرنامج كنا نفقه إنه الله وحان رجينا إذن كون لنا عثمات قبطين أنا قولنا إلهي عثمات كهينو زياديو آمين. ما أنتم حان ربئنا سوق هذا المقال كسابسا فإذا ذا مفايدوين كآن كهلي كرنو جيد كالدها زنجبيشة سنجبيشة سيدان أشيغن هذا كهر دبا وحاجرو وديوي كرو دب وقاس كوذي آد وكعناية أما أو عماشو ذي جير كوذي ديبايا نفسد أهان وديبايا مرك حدي عادت كاسة هاي إسكا إلى السنجبيشة. نمبر وان ميدو كواد سنجبيشة وحي أفي عانتها هاي ديفشيدك علاوشة عانتها دي إشيه ديسة بي أفي عانتها هاي نمبر وان ميدو لواد وحي أفي عانتها هاي على الحنون كمارتي قاسكا آريادة علاوش ملكي كفرنت هوكالاتا مركا ديبرسنت هوكالاتا إيه قاسكا لفتركيسي أو قاسكا ميد كان أونقانا محاكا بدنا وحان كبدنا لاب جايحة لاب دلاعة ميد كان دهنا أما آش ده سو رغميسو وقفكو دليما انتاسو قبنيسو أو غاسكا يوكو عسل مركان دهنا بانكا بدنا سيدو كلاتنا آل بي وحيو عابسا حتى هدي ماركتي قفكا علو الأذيكو هيسو وعلو شاد حوغا أذكتا هي سنجبيشي وحلقيا وإنكا عابسو ما دامي دفشيدكي عاوينيسو نمبر تو ميدلوات سنجبيشي وحنون بابي أهان بالو استعمالكرا وحيكا عابسا حنون نوي عابسا إني دجيسو iya inflammation wixii dhahan waxa waa wabarka jirka ku dhex jiray sidoo kale taa caadada gabadhii ku jiran ama qofkii maartay xanuun ku qabta caadadeedo kale taa sanjabiish tijabi aad oo wax kartaa inuu ilaah nafas ku sii insha Allah mid ka saddexaad oo sanjabiish caab samaha kamid ah waxa waa wixii u fiican tahay circulation ka dhiga waxaan wareega dhiga jirka wareega dhiga bi caawinaysa oo wixii ka dhigaysa maartay ee si fiican u caawinaysa inuu dhiga si fiican u wareegsamo sidoo kale tan taas muhiim ugu caawin kartaa marka ay dhahan xataa sidoo kale wixii dhahan wixii kugu caawin kartaa xanuunaha wadnaha qaban karo kale to baa laga yaabaa in ka caawiso insha Allah mid afaraad baaritaan markii sameeyeen had wixii dhahan sanjabiisha wixii caawisa xataa blood sugar control ka wixii dhahan ama blood glucose control maxaa waa sonkorti dhiiga ku jirtay bi sanjabiisha wixii caawisa in control sho wixii caawisa insulin ka wa hormoonkii sonkorta jirka ka bixin lahaa soo bixitaankiisa soo deyskiisa bi caawisa oo lagu soo deynayo dhiigga tanna marka maxay dhahan qofka sonkorta qabo type 2 khaas ahaan xataa qofka qabo type 2 diabeteska bi aad wuxuu uga caawinaysaa ama wuxuu ku caawinaysaa in uu sonkortiisa maaragtay caadi level ah ku soo celiyo control u caawiso qofkii marka hadii aad sonkorta qabtid isku tijaabi sanjabiisha waxaa fiirsaa sida kuu caawisa insha Allah midda shanaad waxay sanjabiisha caawisaa weight loss ka waxa la dhaho ama qofka inuu miisaankiisa dhimo bay ku caawisaa video aan soo qaadanay kiikan ka horeeya u soo qaadanay miisaanka tirada badan iyo dhibaatooyinka uu noo keeni karo sanjabiisha maadaama ay dheefshiidkii caloosha caawinayso wixii dhahan xataa wixii ku caawinaysaa maaragtay qofkii markaa cuntada cuntay sanjabiil yar ka daba geysay wixii caawinaysaa cuntadii inuu maaragtay jirkii ama baahidii inaysan ku qaban dhaqso oo qofkii baahi dhaqso isla markii ma qabanayso marka tan waxay caawinaysaa qofkii miisaanka inuu soo dhimo iyo dheefshiidkiina aad bay ugu fiican tahay ilaa cunto badan inaad ka daba geysid ma toolan ma fiicno number 6 masalih sanjabiisha wixii caawisaa ama ay kordhisaa difaaca jirka tan waxaa laga wadaa difaac jirkeen hadii caawinaysa hargabkii oo kaleeto sinuskii oo kaleeto bi sanjabiisha naga caawisaa waan aragnay markii maaragtay qofka uu hargab qabo kaleeto oo marqa la siinayo marqa maxaa loogu daraa sanjabiil iyo toon iyo baa lagu daraa waxaa la dhahaa aad bay u caawisaa hargabka taasna waa wax run ah oo saxsan wixii aad u caawisaa xanuunihii jirka soo gelin lahaa in difaaca jirka ikaa adkayso insha Allah midda toddobaad tan waa waxaan u arkaa muhiim saaid ah inay tahay iyo wax hadda dhowba aan arkay in ay aad baaritaan badan ugu bilaabeen maxaa waaye sanjabiisha wixii leedahay waxay dhahaan antioxidants antioxidants waa maadooyin maaragtay jirkeena waxay ka caawiyaan jirka inay sifeeyaan waxyaabihii kiimikooyinkii iyo waxyaabihii banaankaas aan ka qaadanayna cuntadii aan cunayna kiimikooyinkii ku jira waxaas oo dhan bay caawinaysaa in jirka ka sifeeyso tana marka maxay dhahaan wuxuu qofka ka caawinayaa xataa kansarka qofkii qabo wuxuu ku caawiyaa kansarkii inuu ka soo yareeyo wuxuu ka caawiyaa kansarkii inuu jirka la dagaalamo buu caawiyaa insha Allah waxaan rajaynayaa muqaalkan inaa wax ka faa'iidnay anagoo dhan ilaa muqaalkeena kale tan waxaan idin dhahayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh